taliska booliska Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku soo bandhigay wiil dhalinyaro ah oo ku eedeysan inuu qayb ka ahaa tacaddi saddex wiil ay u geysteen gabar dhalinyaro ahayd falkan oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa muuqaalka laga duubay gabadha tacaddiga loo geystay waxaa si weyn loogu baahiyay aaladaha internetka mid ka mid ah dhalinyarada oo lagu eedeeyay inuu ka mid ahaa dhalinyaradii ku dhaqaaqday falkan oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed ayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa ay ka soo qabteen degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir afayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ku guuleysteen soo qabashada wiilkan dhalinyarada ah iyada oo ay iska kaashanayaan taliska booliska gobolka Banaadir iyo taliska booliska saldhigga Baardheere بسم الله الرحمن الرحيم شان لباتن كي ديسمبر لباكن لبيه لباتن مركلا وحان جوغنا سلقة بلوز كي دقمدا وده جر هل كاسون ربنو انان شر جرائد اما ور صحافة ده قصة ما ينو مدى صوماليات لباكيس او دعدو ين سيابك لدوان يحليك لدوان دعي وان ربنو انان دسك لوده اقنو افر لباتن كي ديسمبر شالي طول افر لباتن كي ديسمبر لباكن لبيه لباتن ايا عيدي كبلوز كي صوماليات تلسك قيب تقود عيدي كبلوز كي صوماليات وحيق عان تكو صور ديجين أبار سيديت ساع يلباتن ظهر نمو حاق عانتا لغو صور ديجي محمد علي محمد إني قديجة علي آذان لباتن جرأة كل شيء بار ديري لكن ديجن ديج مدى دركين لي قبل كبنادر إذا سنة حاق عانتا لغو صور ديجي أيا كم بدها إلا صدح إذا سنة أو جيستي فلت عدي أه ولو جيسني يقف دمر أه كبار وليبا للن يرأ أه آدوير أو وليبا انت تعدي لو جيستي فيديو لقدو بيها دنا سوشال ميديا هلا صور ديجي فيديو غاس و كوبا هي براها بلوشادا ايانو كور هلني عيدك بلوشكا صوماليات الكاسا هولغال كدن اه دات كاس يوز غانسين انا لو سميسني بلوشكا قيبتو كودي قبل كبنادر اي سميان بلوشكا قيبتو كودي قبل كبنادر يو بلوشكا سليغا بلوشكا بار ليري قبل كجدو قيبتو بلوشكا قبل كجدو امام القرات كتشبالان اياسا محاي ان حقيه اللي اسداف صدي او ايدا سنهي او كم بدها ايدا سنه لقبتو او كم بدها سدح ايدا سنه فالكاس جيستي ayuu kasoo baxsaday goobtii falka lagu geystay ee isgacansiin ciidanka booliisku ay isgacansiiyaan hoolaha noocaas iska gacansiiyaan oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ayaanu gacanta ku soo dhignay eedaysanahaas sidaasi la eeg labada eedaysan kale oo falka ku eedaysan iyagana ciidanka booliisku ku raad jooga ay guud ahaan dalka oo dhan xitaa haddii dalka ka baxaan meeshii kale oo ay tagaan eedaysanayaasha ee cadeymaha loo hayaa inta badan meel kasto ay tagaan waxaan awood u leenahay inaan dabagalno oo kasoo qabano marka kiiskaas oo sidaas u dhacay halka eedaysana gacanta lagu hayo labada eedaysan oo kalena baaristooda la wada dhibanahiina wuxuu ku sugan yahay gobolka Gedo magaalada Baardheere halkaas oo iyadana cadaaladda ay ogaan doonto sida wuxuu socdaan ummada Soomaalida oo kale tan aan wargelinayna kiisaska noocaan ah tacadiida noocaan ah waxaad moodaa xogaa inay soo badanayaan laakiin waa la dagaalamayna maadaama aan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guudaan hay'adaha amniga jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan naga go'an la dagaalano cid walba oo tacadi iyo dhibaato u geysanaysa ummadeena eedaysanaha dhibanaha falka loo geystay oo liraada Faadumo Maxamed Mustaf ina Iisha Cabdi Cabdiraxmaan labaatan jir ku dhalatay Baardheere deganna Baardheere ayay eedaysanayaashaasi falkaas u geysteen cadaaladdan horkeeni doonaa eedaysanaha aan hayno iyo eedaysanayaasha kale baxsadka ah inna Allahi al-aaliya cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa hadii Ilaahay yiraahdo mahadsantiin ehelka gabadha ayaa ku doodaya in gabadhooda la siiyay daroogo kadibna lagula dhaqaaqay falkan anshaxumada ah lagana duubay muuqaalkan anugu gabadhay oo ana awow aan ahaa inay cadaalad hal leh inay cadaalad hal leh ayay yaanay maartay ilaahay baa la kale cadaalad inay hal loo yaanay dawladda cadaalad la kale taas ayaanay maartay anantay saldhagageega aan joogo sababta ayaanay maartay gabar saddex qof isku moodeen oo la daroogay daroogo la siiyay daroogo intii la siiyay saddex isku moodeen oo maanta yaani maartay haddii dhibaataysan haddii yaani maartay taas cadaaladda may fada yaani cadaaladdaas leen wala soo degmada falkaas suubi ummati meel degan kulli aragan sharciiga la kufuli baar dheer la jeeyo sharciiga la kufuli ummatuna daawadan ana taas yaani maartay waa maxsan saldhiga sharaf latin sharaf weyn latin nil dadaalin aqoobateen may fadaana inay leena gudbiyo yaani maartay degmada Baardheer haddii yaani maartay la jeey meeliyada dadweynaha faalkii iyo suubiyada dadweynaha la tusa
حسنا إن قبلنا عدالة شو يلبى عدالة وحاربنا إن اللوجيو دقمة بارير مش وكفسي وكدعي إن عدالة نمشس ناطق تارنا رج مشس جوجي أول إن ولا أركان قبل دودي إن عدالة هالشيء وأنا كدل من هاي كيس كان إن عدالة هلنا كرجينا بوليشكا قبلك وحكى لأمة هاد علينا بوليشك شماليات قارهان دقمة وذجر سلقة بوليشكا سيد قرح البدن ونوقع عاويي كبأويل كائنا سواق بنا مركا وان اوغم هاد علينينا وبوليسكا قودهان أفاينكا بوليسكا سوماليات أيادنكا كاليكاها لي كيس لحريرا ديل أسكري لشيغي إنو كاتيرسين يهي دولادا وقستي ودموتا بجاجة إساقا أو شيغي إن قعانتا لغو صوديغي وحاجري إن شالي أفر لاتنكي ديسمبر لباكون لبيا لباتن ديقمدا كاران قبل كبنادر قارهان سنعا oo askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ku dilay dad shacab ah ee sidoo rabaha ku micneeyo falku sidoo rabaha u dhaco laakiin dad shacab ah ayaa ku dhintay falkaas askariga ciidanka booliska uu geystay waxaana ku dhintay dibane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ina Faadumo Maxamed Tiilowle oo 40 jir ahaa waxaan umada Soomaaliyeed ku noqon gobolka Banaadir iyo cid kasta oo dareenaysa u sheegayna ay ehelkii marxuumkii falkaas la ku geeriyooday in eeday sanaha gacanta lagu hayo ciidanka booliskuna ama ciidanka ka tirsanaado ama ka baxsanaado ee sanad kasta oo fal dambiyeed geysta sidii rabaan ku dhacaane waxaanu wala dagaalamayna waxaanu gacanta u gurineyna hay'adaha cadaaladda garsoorka awoodda u leh si uu maxkamadda ama maxkamadda awoodda u wajaho eeday sanahaasna isna waa xiran yahay cadaaladuna wajihi doona dadka ehelka ah iyo aqribada iyo dadka saaxiibka la ahaa marxuumka oo ugu tacsiinayna waana ka xunahay waxaan u sheegaynaa in eeday sanahaas gacanta lagu hayo oo cadaaladda mari doono ilaahay idinkiis زكريا أحمد موسى تي في كشبله مقدشو